السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا سعدت إذا جاء لوادي سلامي وصاحب كينا مهاد بشار إبراهيم وكما علي راما تيموني ألقد إقلا سعطان وخارامي ميديا فضلا هذا نوع سبتاي ومركا يكوه الرئيسي تاعد سعب وقتا سبسكرايب نصار سيان نوع سعطانا كان بلاغ وفراد دي موقال كينات كيشي لاغي نصار سي أصحابنا وقارنا شيرو له لما أنتم ما سنتهين أصحابتي ده markore ee haro maanta inaan idin ku halkaan idin ku soo baahiyo shahadeeni maalinlaahay tan maano war barkan ku soo baahin jirnay marka hadii marka ku horeysay tan soo booqato subscribe tanaga ilmaam inay noo sarto oo halkaan aad ku cusubtaa marka maanta aan idin wada shahadeeni maalinlaahay maano war barkan ku soo baahin jirnay saaxiibtiidii hore 12 qoxood ilaa 43 wadiito ay wadi soo macquul ah waaye aan isdhihi karo wana ay noqon kartaa adinkana ila falanqeeya keligii ha u sii daanina wixii qaldan waa iska bixin kartaa wixii saxan u deysan kartaa marka waa maasantihiin shaha qaxda koowaad ee maanta ciyaareysa waxa waaye shaxdeenana ku jirto FC Porto iyo Santa Clara FC Porto qof walba waa yaqaanaa maanta wax luuma qof loo sheegaya maahan Santa Clara iyo FC Porto Porto ayaa badineysa waaye Monster iyo Hertha Monster waa aqaantiin waa heerka adii German Bundesliga heerka saddexaad ayay ka ciyaartaa Herthana waxaa waaye heerka koowaad ee Bundesliga ay ka ciyaartaa ee Jarmanka marka Hertha waxaa waaye koobku waxay dhilayaan oo Jarmanka ahayd marka Hertha waa badineysa waaye Arsenal iyo Leeds United Arsenal iyo Leeds United ciyaartaan waa furan tahay ciyaar furan waaye goolal badan waa ka imaan karaan marka saddex gool iyo wax ka badan ayaan karanaa total over 2.5 saddex gool iyo wax ka badan ayaan karanaa Orenburg iyo Dynamo Moscow Dynamo Moscow waa badaneysa waaye Orenburg iyo Dynamo Moscow Dynamo Moscow waa badaneysa waaye Borussia Dortmund iyo Ingolstadt 04 Borussia Dortmund iyo Ingolstadt 04 waxa waaye over 2.5 saddex gool aan karanaa ciyaar furan waaye tanana sidoo kaleeto ayadana saddex gool iyo wax ka badan ayaan karabnaa Villarreal iyo Cadiz Villarreal oo badaneysa waaye Cadiz koox iska yara awood yar waaye marka Villarreal oo badaneysa waaye CSKA Moscow oo badaneysa waaye CSKA Moscow waa badaneysa waaye CSKA Moscow waa badanee Chelsea iyo Southampton waxa waaye Chelsea iyo Southampton waa la kala badinaa ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ayaa ka baxayso Chelsea iyo Southampton waa la kala badinaa ciyaartan laba gool iyo wax ka badan ayaa ka baxayso Sporting CB waa badinaysa waa Hovenheim waa badinaysa waa Hovenheim waa badinaysa waa RB Leipzig iyo Papelsberg over 2.5 waa saddex gool iyo wax ka badan ayaa kasoo baxaysa garoonkaas saddex gool iyo wax ka badan ayaa garoonkaas kasoo baxayso FC Porto oo badaneysa ah Hertha oo badaneysa ah Arsenal iyo Leeds United over 2.5 laba gool iyo wax ka badan kasoo baxaysa ah Dynamo Moscow oo badaneysa ah Borussia Dortmund over 2.5 laba saddex gool iyo wax ka badan garoonka ay ka baxdaan karno Villarreal oo badisa CSKA Moscow oo ayadana badisa Chelsea iyo Southampton midii badisa waa la jirnaa garoonkaasna laba gool inay ka baxdaan karnaa Sporting CB ayadana inay badiso waa rabnaa Hovenheim oo badisa iyo RB Leipzig oo over 2.5 laba gool saddex gool iyo wax ka badan ayaan karnaa garoonkaas 12 qoxood ilaa iyo 4 iyo waxa waaye 3 wadis waaye markaas dhihi karo macquul waaye marka aan ka wada faa'iideysano insha Allah cidii lacag fiican saaran karta saarato cidii lacagteeda mar walba jeebkaada ku xukumayso max marka jeebkaada wixii adiga aad saaran karti saaro sidoo kaleeto aan ka faa'iideysano insha Allah waxa waaye shah aan isdhihi karo maanta macquul ayay noqon kartaa oo waa guulaysan kartaa waaye markaan ka fada faa'iideysan insha Allah guul iyo goobanimo idin rajeynayaa
taas marka meesha uu gudbeynaa shaxdan marka code-keeda iyo waxeeda ayaa idin siinayaa. Shaxdan code-keeda waxaa waaye 95G7G, 95G7G waaye code-ka shaxda waaye. Marka ka faa'iideysta insha Allah adinkana guul iyo gobonimo idin rajeynayo. Shaxdan cidii ka faa'iideysato ka faa'iideysan karta ka faa'iideysato. Mida kaleeto muuqaalkan waxaan ka rabaa maanta inaa share-ta ubadhisan, muuqaalkan share-ta loo badhiyo group-yada dhamaan aad haysid share kudeh, wixi 1xBet aad isticmaalo dhamaan aad aragtid share kudeh, wixi group oo 1xBet laga dhex isticmaalo aad aragtid share kudeh. Waa mahadsantihin halaas asxaan igu sameeyo halaasna uu gudbeynaa. Marka waxaan tusayaa guulihii udambeeyay 1xBet walow ayaantan usha iska socotay lakinse dhibalaha guushan horta mid aheyd waxaa waaye ujeedaan 2.5 odds aheyd Brighton Hove Albion iyo kan midi badhisan lajirnay. Guulihii isbuuc udambeeyay waa sabtidii waaye. Sidoo kaleeto Bayern Munich inay badhiso 2 gool garoonkas ay kabaxdo, Chelsea inay badhiso garoonkan 2 gool ay kabaxdo, dhamaantoodna waa badiyaan 2 gool kabadan waxay kabadan waa kabaxday. Marka 20 dooraan saartay 50 ayaa helay, 20 dooraan saartay 50 ayaan helay. Sidoo kaleeto waay shaxdii kaleeto shaxdaan riskiga ayadana waan dhigtay oo full time bridge-da aad ujeedin. Full time bridge waaye labadan kooxood 10 dooraa saartay, odds-keeda 10 waaye, 10-kii waxaan ka helay $104. Ayadana guul weyn oo taariikh weyn aan soo hooyay ayay ahayd. 1xBet aan kala ka faa'iideystay. Sidoo kaleeto shaxdan ayadana waatana Man City in lakala badiyo garoonkana 2 gool wax kabadan ay kabaxdo waa kasoo baxsanay. Porto inay badiso sidoo kaleeto, Bayern Munich inay badiso ciyaarta 2 gool wax kabadan ay kabaxdo, Chelsea inay badiso ciyaarta 2 gool wax kabadan ay kabaxdo, iyo Borussia Dortmund inay badiso ayadana waa kasoo wada baxsanay. Odds-ka 5 uu ahaa, 10 saaray, 51 dooraan ka helay. Marka haddii waxaan usoo jeesatid inaa lacag ka qabatid waa ka qaban kartaa, wax weyn ma aha 2 odds leh maalin walba inaa ku tashatid waaye. Marka taasna taas ay ahayd. Tanan sidoo kaleeto ayadana odds-kan wuxuu ahaa asana full time bridge uu ahaa, ciyaarta meel badan lagu saadaaliyay bridge-yadaas. Asxaabteydina waa kala cabsaday aniga wixii khasaare aan lahay u koobnaadaan dhaha mugtaa wixii aas dhaho oo soo bandhig waa khasaare, laakiinse wixii oo aan iska dhigo oo asxaabteyda waxaan iisan khasaarin aad dhahdid oo risk ahaan iska dhigatid ayada woon iska noqotay arkaysaa. Marka taasna taas uu gudbeynaa 8 dooraan saartay, 30 ka helay. Marka asxaabteyda qof walbana ka faa'iideysto, ani isbuucaan horta lacag waa ka sameeyay, haddana 30-kaas aa ku jiro, 30-kaasna berri aan ku dagaal geli rabaa hadduu Alla idmo. Marka waa ujeedaan guulo weyn aan kasoo hooyay horta 1xBet waxaa waaye, waxaana ujeedaa habeenka oo jambaha waaye, kan jambaha waaye saaxiibta. Juventus waa badane aan dhahay, Chelsea waa badane, Bayern Munich waa badane, Barcelona waa badane. Taas kuu ahayd tan 15-ta ayadana waa jirtay, tan full time bridge aan dhahay ku dhamaaneysaa, iyo tan oo labadii halka waa badaneysaa ahayd. Labadan waa noqdeen ayadana 15-tayda ka dirtay ciyaartan. Ayadana bridge-yadan full time bridge-yadan waa jirtay hadda leh waayo oo isma dhamaan. Tan waa 15 saartu waa shaxdii woonay noqotay waa ujeedaan, laakiinse suula dhahdino waa yar cabsaday, fulinimo yar gashay, marka dhab waa kala baxay lacagtino. Marka dhib malahan. Asxaabteyda ujeedaan aniga waxyaabo badan waa ka qabtay, inshaallah
وحل تو أوديس ربان دب ملاهن إن تو أوديس كان ومعقول واي وإلسو حرير كرا إن فلان هذا نوع صوت هاي ومركا وكو رسالة إن صوب وغطه سبسكرايب نصار سيان ولوس أتنا جنبل الكفرو أدي موقال كينات كيش لاجي نصار سياس حابب نجار نشير له لما أنتي وما سنتي إن شاء الله قولي جو نما إذا رجينا سحبتي دنجاله laba dollar ii bara ku taakiyay anoo u jeedin marka insha Allah guuli goona ma idin rajaynaa ka wada faa'iideysano shahadaas asxaabtayda goodbye.